wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada soomaaliya dr cali xaaji aadan ayaa maanta markii ugu horreysay kormeer shaqo ku tegay isbitaalka guud ee daniele oo ka mid ah isbitaalada ee dowladda maamusha ee bixiya adeegyada lacag la'aanta ah wasiirka oo ay weheliyeen madaxda hay-adda baag iyo maamulka isbitaalka ayaa indhiindheeyey qaybaha kala duwan ee isbitaalka daniele wuxuuna howlwadeennada iyo maamulkaba ka xog wareystay qaabka ay shaqooyinka u socdaan iyo caqabadaha jira intaa kadib wasiirka caafimaadka soomaaliya dr cali xaaji aadan ayaa isbitaalka guud ee daniele ka daafuray xarunta qaran ee daaweynta isku furanka haweenka oo hadda wixii ka dambeeyay si toosa u shaqayn doonta 24 saac taas oo lagu furin doono daaweynta iyo qalimada isku furanka haweenka iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan bukaanada la dhibaataysan xanuunka kuwa oo ka kala yimaado gobolada dalka oo dhan sida uu xusay agaasimaha hay-adda baag ee soomaaliya mudane cabdulaahi yuusuf maxamed isbitaal daniele haddaan ka hadalno hay-adda baag ahaan waxaan ka shaqa bilownay 2014 ka shaqa bilownay annagoo oo isbitaalkan ka fulinay mashaariicyo kala duwan qaybab kala duwan oo isbitaalka ka mid ahaan annaga maamulnay qaybta maternityga oo kale maalinkan imaanay 2014 ilaa hadda annaga gacanta ku hayno sidoo kale qaybta fistulada hadda adiga soo aragtay maraaxil far badan soo martay oo annaga aan ka fulinay ku dhowaan 10 campaign ama 10 ololo oo loogu talgalay in loogu gargaaro maamooyinka fistulada qaba waxaan kaloo ka soo shaqeynay qaybta surgicalka waxaan kaloo ka shaqeynay qaybta pediatriga waa taqaanaa anaga implementing partner aan ahay inta badan waxa isbitaalka anaga aan ka fulinayno waxay ku tiirsan yihiin projectyada markaas anaga aan gacanta ku hayno waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanadkan la joogo 2023 inaan aragno in xarun fistula oo noo dhisan xaruntaasoo maanta anaga aan isku imaanay inaan ka dhigno xarun functional ah oo shaqeynayso maamada fistula qabtana oo xaruntaasi 24 saac u furan tahay ay iman karto lagu daaweyn karo ganacsade ismaaciil gooni oo ka mid ah muxsiniinta taageera isbitaalka daniele ayaa tilmaamay inay muhiim tahay inay dadka soomaaliyeed isku tashadaan oo ay qayb ka qaataan horumarinta adeegyada bulshada waxaan rabnaa soomaali inay isku tashato dhalinyaraa tihiin dalkaana leedihiin dadkaana u dhalateen halka shay aan aniga dharlayn ku sameyna waxay tahay dalkiina ay u adeegtiin iyo doctor saalax waa noo soo gurmada khayr allah siiyo raggiisa suudaan laakiin in ay jiraan dad soomaaliyeed oo la wareega xilka soomaali inay iyada samaysa fistula doctor saalax waa computer waa mashiinkaas in laga barto cilmiga lala haro dad badan loo keeno dadkaasna ay qaadaan cilmiga si aan uga maarano inaan gabdhahana dibadda u dirno ugu dambeyn wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada soomaaliya dr cali xaaji aadan ayaa ballan qaaday inay garab istaagi doonaan isbitaalka daniele maadaama uu ka mid yahay isbitaalada danta guud oo ay dowladda maamusho kuwa oo bulshada ugu adeega si bilaasha waxaan aad ugu mahadcelinayaa hay-adaha gacanta ku haya isbitaalka ee garab siiya oo baag iyo UNFB ay ugu horeeyaan iyo sidoo kale ganacsatada iyo communityga oo maaragtay isgarabsanaya ee wax badan oo horumar ah kusoo kordhiya isbitaalka waxaan rabaa halkan inaan ka cadeeyo isbitaalka daniele inuu yahay isbitaal oo isbitaal guud ah public ah referral ah sida hadda meesha laga sheegay wadamada dariska qaarkood looga imaado adeegyada uu bixiyo sida adeega isku furanka in looga yimaado xataa meelo ka baxsa soomaaliya loogu yimaado sidaa darteed waa isbitaal public ah lamid ah isbitaalada banaadir iyo martini iyo forlarini isbitaalada wasaaradda ay gacanta ku haysa lamid ah waxa aan ballan qaadaynaa in wixii xuquuq ah oo wasaaradda ay siinayso isbitaaladaas inuu heli doono isbitaalka daniele waxaan ugu baaqayaa hay-adaha caafimaadka nagala shaqeeya ee aan saaxiibada nahay in ay maaragtay isbitaalka daniele ay garab istaagaan xarunta isku furanka dumarka in isbitaal daniele maanta si rasmi ah loogu furaya ayna noqonayso mid joogto ah oo kambeyna oo marmar la qabto keliya aysan noqon doonin ayaan sidoo kale shaacinayaa waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in ummadda soomaaliyeedna aan u sheegayaa in xaruntani joogto loogu shaqayn doono xilli walbana oo loo baahdo ay imaan doonaan bulshadana in la wacyigeliyo oo loo sheego adeegan friiga ah ee tayadiisana aad u sarreyso meesha laga sameeyo in meel walba ay joogaan bulshada soomaaliyeed la gaarsiiyo kana faa'iidaystaan xabiib axmed cali warbaahinta qaranka muqdisho